madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa gebi ahaanba hakiyey awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiirka koowaad ee dalka waxaana war ka soo baxay filla soomaaliya lagu sheegay in gebi ahaanba awoodihii uu lahaa ee xilka qaadista iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku sameyn lahaa golihiisa wasiirada ayaa lagu sheegay warkan villa soomaaliya ka soo baxay in gebi ahaantood la hakiyey inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaarahu uu u fasaxan yahay si waditaanka arrimaha doorashooyinka oo uu madaxweyne farmaajo sheegay in uu mar hore u xilsaaray islamarkaana dalka inta uu ka baxayo arrimaha doorashooyinka uu howlihiisa kale caadiga uu sii wadan doono dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba iyagana la faray hay-adaha dowladda inay sii wadaan u adeegidda bulshada maadaama ay yihiin hay-ado dowladeed iyaga awooddan la hakiyeyna aysan shaqo ku lahayn waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli khilaaf uu ka dhex dhashay madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen rooble taasi oo ahayd kiiskii ikraan tahliil faarax oo ahayd sarkaalal ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa waxaana arrintaasi ay sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed uu shaqadii ka hakiyo waxaana isla waqtigaas isagana shaqadii fasaxay madaxweyne farmaajo oo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaheedii fahad yaasiin oo xilligan xilkii laga xayuubiyey uu isagu markaasi shaqadiisa sii wato ugu dambeynse waxaa dhacday in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu xilkii ka qaado wasiirkii wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xundubey jimcaale waxaana uu magacaabay wasiir cusub oo markaasi uu magacaabay cabdullaahi nuur oo isana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ugu dambeyn isla madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen roob waa madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa isagana magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee wileey cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya